madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam oo ka qayb galay shirkii madaxda qaranka ee ka socday magaalada Garoowe oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin shirkii oo uu sheegay in uu fashil ku soo dhamaaday arrimaha doorashooyinka ee Jubaland iyo khilaafka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada inay isku fahmi waayeen shirkii magaalada Garoowe, isla markaana shirkaasi uu ku soo dhamaaday safgaranwa iyadoo aysan jirin xilli rasmiya oo shir kale la cilaamiyay ama ay madaxdu dib isku soo laaban doonaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in madaxda qaranka ee magaalada Garoowe iskugu imaatay in wax qorshaha aysan la imaanin shirkaasi, isla markaana ayaga iyo kuwa dowlad goboleedyo isfahmi waayeen iyadoo ugu dambeyntii shirkaasi lagu kala tegay. Waxaan odhan karaa shirkaas aan shantii bisha iyo ilaa hadda fadhinay wuxuu ku soo dhammaaday si natiijo la'aana, oo nin waliba iskii uu soo baxay, oo wax la ysku afgartay ayna jirin, oo wax lagu ballamay ayna jirin, oo xataa aan isku soo noqonna aan lahayn. Waayo mas-uuliyiinta maanta qaranka hogaaminaysa waxaa deeqday waxay iyagu isu sheegaan. Talada waddankeena waxba ka ogeyn, cid bayna waxba weydiinaynin, waxaana laga hadlay. Waxaa nasiib darra ah madaxdii dowladda federaalka ahayd uma ayna soo diyaar garoobanin, umana ayna soo xeelanin waxa laga hadlayo iyo waddanka meesha uu joogo iyo talada loo baahan yahay. Waxaa laga hadlayaa waddanku sidan uu ku soconayay, waa waqtigii ugu horreeyay hadda sida la arko. Dowladnooduba hadday bilow tahay, Maraykan baa xaaladda laga soo maray. Waxaan jirin oo noocaasa waqtigii oo dhan lagu luminayay. Inaan ajandayaashiisa la qirro, dowladdu wuxuu madaxweynuhu carabka ku dhufanayay haddii la yidhaahdo ha laysu yimaado, iyadoo weliba aanu fiirinayna beelaha oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo kale iyo ay ku soo biirayeen. Haddii aan ka hadalo la yidhaahdo ha la sameeyo golo lagu wada tashado baarlamaankaa diidaya, haddii la yidhaahdo doorashaha laga hadlo baarlamaankaa diidaya, oo baarlamaanku isagii waa xildhibaanaa, shalay go-aan siyaasadeed baa lagu gaaray doorashadii 2016 si ay u dhacaysay, baarlamaanka wax loo dhimayaa waayo. Waxaan ka hadlaynaa waa masiir. Qofkan xildhibaanka isaga laftirkiisay tahay in la sheego loo qeexo political agreement, waxaa dastuurku qoraya in loo hoggaansamo. Waxaa ku adkaatay dowladdu inay aqoonsato dhibaatadan taagan ee laga hadlaya waxa ay tahay. Keliya waxay u qaateen shirarka la isugu imanayo wax rabar istaama, oo meesha caalamka loo sheego waan shirnay iyo waxaasaan isla gaanay. Waa nasiib darro. Ma komanti baanu ku leenahay baarlamaan xeer yaalla inaan intaan u qoran idhaahno anigu waxaa ila quman sidaa iyo sidaas. Wixii aanu sharciga u lahayn ee heshiiska siyaasadeed ahaaba waxaa kulligii la doonayaa in laga dhigo commenty iyo ciyaar laga dhigo. Yacni waa wax aad iyo aad looga waxay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland oo ka hadlay dhanka doorashooyinka ayaa sheegay in doorashada Jubaland aan maalin lagu dari doonin, isla markaana xilligii loogu talagalay in ay dhici doonto, isagoo ugu baaqay bulshada reer Jubaland inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee Jubaland. War imisa goor baanu ka hadalay doorashada Jubaland? Ka mara yaanu sheegnay. Guddi baa la qabtay, iyagaa sharciga gacanta uu ku haya, waa la sameynayaa, one day laguma darayo. Dowladdu harqaanka ay tagtee dharka uu ku cabiranaya madaxweynuhuba waxay tahay inay intay doorasha dhici weydo kabacdi la yidhaah extension ha loo sameeyo. Waxaan rabnaa inaan caddayno Soomaaliya xaaraan inay ka tahay muddo lagu darsado. Wixii technically farsamadu ay u keento waa wax sideeda laysu weydiin karo, laakiin inaan extension dowlad dhexana laga ogolayn, state-na laga ogolayn, doorasho walbaana la rabo sideeda inay ku dhacdo, qaabka maanta ay dowladda federaalka mas-uuliyiinteedu u dhaqmayaanna ay tahay mid ay rabaan inay yidhaahdaan waa la fuli waayo, waxbaa jiitamay, waa lagu daray. Waxaan leeyahay reer Jubaland, Jubaland idinkaa degan, Ilaahay idinku abuuray, idinkaa iskale, amnigu idinku dan idin yahay, amnigiina ka shaqeeya. Mascuud Cabdulaahi, Aadan TV Universal, magaalada Kismaayo.